الصومالية. وعلم ماذا صومالية. أنا هو عم قلت لها كافرة. أنا هو عم قلت لها كافرة. ملكة استحجوك لا. ملكة استحجوك لا. ملكة لا. magalada caasimada ee muqdisho gaar ahaan taliska xarunta toobarka militeriga ee turki som lagu soo gabagabeeyay xaflada qalinjibinta ururka saddexaad ee ciidanka lugta soomaaliyeed kuwaasoo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka waxaa toobarka ciidamadan loo soo xiray ay ku soo qaateen dalka turkiga inta munaasabadan la gudagelin waxaa loo istaagay astaanta calanka labada dal waxa madashan ku sugnaa mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya ay ugu horeeyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda gaashaandhigga taliyaha Turki Som iyo mas'uuliyiin kale waxa uu horeen goobta ka hadlay taliyaha ururka saddexaad ee gargaar ee toobarkan loo soo gabagabeeyay dhame Xasan Cali Sanweyne iska tahay toobarkooda oo casri yahay waa kuwada shibilooyinkooda aad ugu wanaagsan yahay waxa ayna si weyn uga qayb qaadan doonaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidankan ku tababartay xarada markasta waxa ay noqon doonaan ciidan ay shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin kuna faanaan odawa Yusuf Raaga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa dawladda Turkiga ugu mahadceliyay sida dawladda Soomaaliya ay ula shaqeeyaan waxa uu sidoo kale ciidamada toobarka loo soo xiray kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka saaran ee loo igmaday waxa rabaa inta ka dibna mahadceliyo dawladda Turkiga oo runtii gelisay waqti dheer sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib ugu soo kabalaha looguna aasaasi lahaa saraakiil xigeen alif lay iyo dab lay hawlkar ah karti leh aqoon leh si habsami leh uga qayb qaata dib u dhiska dalkooda iyo difaaca dalkooda waxaan rabaa inaan idin sheego waxa idin sugaya ummadda Soomaaliyeed waxaad u tihiin mira ay beerteen waxayna sugayaan inay gurtaan goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo waxaa idinku rijayn qof kasta oo Soomaaliya wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad ayadoo taas oo sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe khudbad dhinacyo badan taabanaysay iyo halka ka jeediyay ciidamada ayuuna faray waxa ummadda Soomaaliyeed sidoo kale waxa ka dhawaajiyay idinkaga fadhiisa sidii xalalka Soomaaliyeed ee loogu fureyn lahaa ee dalka ee gudihiisa nala jooga aad u fureyn laheedeen ama u difaaci laheedeen xuduudaha qaranka diyaar soomaaliyeen xalalka Soomaaliyeed aad la dagaalantaan dalkina u fureysan diyaar soomaaliyeen aad u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan u rajaynayaa marka ay munaasabada soo idlaatay waxay ciidamada halkaasi ku soo bandhigeen gaada ka ciyaar sida gorgorka waxaa soo gudbaya kuwa calawga weerara iyagoo muuqan leexin Fadumo Cabdiqaadir Xasan TV ga Shabeelle xarunta Turki Som goboleedka deegaanka Jazeera ee magaalada Muqdisho